tababar soconaya 5 maalmood oo ay ka qayb galeen 25 saxaafi oo kamida kuwa ka howlgala idaacadaha iyo TV-yada ku yaala gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Gaalkacyo. tababarkan oo ahaa mid ku saabsanaa ilaalinta badqabka saxaafiga iyo hanaantabinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Burhan Ahmed Dahir oo kamid ah macallimiintii ka socday ururka warbaahinta Puntland ee MAP ee tababarkani bixinayay. oo sidaan ku talagalay iyo ka wanaagsanba uu noogu soo gabagaboobo tababarkii 5 maalmood ahaa ee ku saabsanaa tabinta doorashooyinka iyo badqabka warfidiyeenka. waxay tababarkan ugu muhiimsan waxay ahayd in aan gudano waajibka weyn ee warbaahin ahaan naga saaran ka warramida doorashooyinka muhiimka ah ee loo tartamayo golayaasha deegaanka Puntland. runtu waxaan ognahay doorashooyinku waxay ka mid yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee warbaahintu ay ka shaqeyso ama wariye shaqo u qabto ta ugu muhiimsan waxa weeyaan waa tabinta doorasho. maxaa yeelay waa go'aan masiiri ah oo ummadda soo mara dhowrkii sanaba mar soo mara oo ayadoo laga yaabo go'aanka maalinta ay gaaraan in uu jiilal dambe uu saameeyo. sidaa darada ayaa loo baahan yahay wariyaashu in ay doorashada iyo macluumaadkeeda la xiriira inay bisleeyeen oo kaalimahooda muhiimka oo ka mid tahay wargelinta muwaadiniinta iyo codayaasha ay ku wargelinayaan arrimaha muhiimka ee doorashada la xiriira. sidoo kale qaar ka mid ah saxafiyiintii tababarkan loo qabtay ayaa ka warbixiyay waxa ay barteen muddadii 5 maalmood ee uu soconayay tababarkani. barno socday muddo 5 maalmood ah oo ay noo qabatay ama ay noo qabteen ururka MAP. tababarkan runtii aad iyo aad ayuu muhiim inoogu ahaa haddii aynu nahay bahda warbaahinta ee gobolka Mudug. waxaanu ku saabsanaa badqabka wariyaha iyo tabinta doorashooyinka. runtii waxyaabo badan oo aan ka faa'iideynay waxa kamid ah sidaan ognahay waxa socda ama bishanba lagu guda jiraa ama la gali doonaaba doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. waxaanu hadda u diyaarsannahay oo naloo tababaray sidii aan doorashadaasi u tabin lahayn. bulshada maanta iyo ururada codadka raadinaya iyo bulshada inaanu isbari karno waxyaabo badan baynu ka faa'iideynay tababarkan. oo noo socday 5 bari waxa ma taqaanay tababarka looga hadlayay habtiminta doorashada iyo qaabkii aan doorasho soo tabin lahayn. insha Allah waxaan rajeynayaa tababarkeena in laga dhax arki doono qaabka aan doorashada soo tabin doono. ugu dambeynna xogayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP Naciimo Muuse cilmi oo iyadu tababarkani soo xirtay ayaa la dardaarantay wariyaashii ka qayb galay tababarkan. وأنت بطلان وقعان كهلايا أي أمس فايا ومرة بورك قرب تاجن رنتي وحنربا وهرين إن هل كانوا جم هاد عليا أستاذ برهان أحمد داهر وقف مركز تماركتي اللي قرب تاجن ورفديان كيورك بتاكله ونجس عداية تبر كان قيمنا كأها مددي وسعدي وحين كم ذا تبر كان تبر استبشوق ورفديان كبطلان لو ود يارناي tabinta doorashooyinka loo midleeyay 25 ka bisha 5aad ee dawladaha hoose. runtii sida ogtihiin dalka doorasho ka socota dawladihii hoose ayaa loo diyaarinayaa wariyaashii 75 wariye ayay gaarayaan oo wajigiisii 2aad qaybtii u dhameysay asbuucada waxaan ku soo gabagabeyn doonaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. waxaan rajeynayaa tababarkaasi inuu ka dhex muuqdo shaqadeena xarumihiina kula noqotaan intii aan fursad helin aad maaragtay gaarsiisaan. cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo.